dibadbaxa aadu balan oo laga soo horjeeday aflagaadadii loo geystay diinta islaamka iyo nabigeena suuban nabadgelyo naxariiso korkiisa haatee nebi maxamed ayaa maanta ka dhacay magaalada buu hoole xarunta gobolka cayn isoobaxan waxaa kasoo qayb galay ardada wax ka barata dugsiyada waxbarashada gobolka cayn maxadyada cuqaasha waxgaradka iyo culimada diinka gobolka cayn ugu horena waxaa madashaa si wadajir ugu hadlay culimada diinka gobolka cayn iyo qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha ee gobolka cayn warbixinadii iyo weliba khudbadii halka laga soo diyaariyay waxaa idiin soo diyaarisay shabakada wararka caalamiga ciya .com xarunteeda magaalada buu hoodle halkan ka daawo waxaan ku muujinayno shareecada islaamka madaxweynaheedii koowaad marka laga hadlayo ummadda nebi maxamed weye sal alla alay wasalam nebiyada way ka horreeyeen nebi maxamed dhammaantoodna sida aynu nebigeenna u difaacayna maxameda iyo ambiyadoo dhan aynu u rumaysannahay haddaynu nahay dadka islaamka ah waxa weeyaan ma odhan karayno nebi maxamed baynu difaacaynaa oo waxaynu odhan karaynaa innagaa isdifaacayna nebi maxamed sal alla alay wasalam dacwadan ilaahay subxaanahu watacaala baa difaacay ilaahay subxaanahu watacaala allahu akbar allahu akbar allahu akbar waxa aynu ka murunaysannahay oo ka tiiraanaysannahay oo ka cadhaysannahay cadhabtii ugu dhalay rasuulkayaga dhaafnabaadeeyey intii awoodeedaana waa ka dagaalamaynaa embaraadax keliya maaha waxa aanu dagaalamaynaa dagaalka ugu xun ee aynu awoodnin oo aanaan waxba ka hadhayn waxaynu doonaynaa islaamku meel kastu uu joogo soomaalida afkaya garanaysay shucuurtiina inaad muujisaan inaynaan kala hadhin diinta islaamku adduunka iyadaa iskale oo mulkida ilaahay baa mulkisiiyey gaal ku duloola waxbayna yeeli maayo waxaan aad uga xumahay dowladaha islaamka ah ee bulshooyinkoodu kacsan yihiin ee aan ilaa iyo hadda si dowladnimo uga hadlin arrinta diinta islaamka lagu gubayo ee lagu xumaynayo ee weliba kuwa sidaan samaynaya gaaladu u samaynaysa istoobka ilaaliya waxaan leeyahay way ka dambaysaa dowladdeena insha allah way gudan doontaa waajibkeeda laakiin kuwa hore islaamkaaba la hadlaya dadka shacabka ee adduunka ku noola muslimka ah waxaan ognahay maanta inuu shucuurtiisa muujinaya isbuucan oo uu ka muujinaya dhacdooyinkan soo noqnoqonaya diinta islaamka lagu gafayo ee been abuurka laga samaynayo waxaan leenahay cid waliba cid bay ku beegan tahay dowladaha islaamka madaxdeedu ama ha noqdeen kuwa gaaladu kuraasida ku hayso ama ha noqdeen kuwa islaamku uu kuraasida ku hayo taa waxaan leenahay allahu akbar allahu akbar waxaan dadka islaamka u sheegana qofkii islaam sheeganaya ee ninkaa rasuulka maxamed aflagaaday ee diinta islaamka ku soo duulay soo qabta madaxiisa noo keena konton milyan oo dollar baanu dul saarana madaxiisa konton milyan oo dollar baanu dul saarana madaxiisa reer buu ahoodna gobolka caynaa bixinana lacagta konton milyan baana madaxiisa dul saarayna qofkii kubar ilaahay waxaan ka baryaynaa ninka islaam ee kursiga ku fadhiya mise ninkaal kuwa inuu ka rido nebi maxamed sal allahu calayhi wasalam diintani ha dhacdo ilaahay ha jabiyo ilaahay ha jabiyo allahuma taala leylu aalimiin allahuma taala leylu aalimiin allahuma zalzil alarda min taxtihim wasub cadaabaka min fawqihim allahuma zalzil alarda min taxtihim allahuma sallit calayhim ma nazala min alsamaa wama kharaja min alard allahuma sallit calayhim riixa caad wa sayxata thamuud wa tuufaana qawmi nuux allahuma sallit